السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن ودنيا توني فوات كلا سعوتان وردك قدام بيه عالم كي الصومالي ده وجمع تاريخ دون ايكو بيغان تهي طبان كبش السقالات سبتمبر سنة تكون ايه اللي بدا كون كو ايه اللي باتن كقود بدا ان هلكن اذن كسو قد بين دون برامج كينان وحا اي نقون دونان كوال لحرير وردك قدام بيه دين عاد دقال ده سدو كلا توحان سو قادن دون دقال كسودان ايه ايثوبيا oo qaybta u badan arrimaha siyaasadda aan ku lafa guri doono barnaamijkeenan horumarka ay dawladda Ethiopia dhinaca diblomaasiyadda sheegtay inay ka gaartay ayaan iyadana soo qaadan doonaa waxa kale oo aan eegi doonaa taageerada wadamada caalamka qaarkood ay dawladda Ethiopia sheegtay inay u fidinayaan waxa kale oo aan iyadana eegi doonaa dhinaca wadamada caalamka oo cadaadiskii badnaa xilligan marka la fiiriyo ka dajiyay dawladda federaalka Ethiopia iyo arrimo la xiriira biyo-xireenka wabiga Nile Masar oo soo heelisay Suudaan dawladda Masar oo wasiirkeeda arrimaha dibadda Saamix Shukri uu ka hadlay xaaladda guud ee waddankiisa gaar ahaan arrinta biyo-xireenka mar uu ka hor hadlay ururka jaamacadda Carabta qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan daqadaha soo socda ku faaqidi doonaa muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti oo kulankiisa toddobaadlaha qabtay ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ay maalmihii la soo dhaafay dawladda federaalka waddanka Ethiopia gaartay waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan guulahaasi horumar kale ee dhinaca diblomaasiyadda laga gaaray waxa uu dhammaan shacabka waddanka Ethiopia uga mahadceliyay taageerada ay dawladooda u fidiyeen oo uu sheegay in guulahaasi ayna gaareen haddii aysan dhicin in shacabku ayna garab istaagin amaba ayna garab istaag dawladda u fidinin waxa uu Dina Mufti sidoo kale ta sheegay in dadka qurba joogta ee waddanka Ethiopia ay dhammaan iska dideen wararka beenta ee lagu baahinayo warbaahinada qaarkood iyo baraha bulshada kuwaasi oo uu sheegay inay dib u keen lahaayeen iyo dhaleen roog dadka shacabka ah ee qurba joogta waxa uuna sheegay taa bedelkeeda in taageero badan ay dawladooda siinayeen muddadii ay dagaaladu socdeen ababa caqabadaha waddanka Ethiopia ka jira ay taagnaayeen afayeen Dina Mufti waxa uu sheegay in dawladda Ethiopia ay waddo dadaallo kala duwan oo gudaha waddankiisa lagu islaaxinayo waxa uuna sheegay in kulanka ugu horeeya ee xukuumadda la dhisi doono looga hadli doono xal u helidda xasaradaha ka taagan iyo dhibaatooyinka soo gaaray deegaanada Tigrayga Anfarta iyo Amxarada lana soo afjari doono gebi ahaanba caqabadaha halkaasi ka taagan waxa uu sheegay in xiisadda deegaanada Tigrayga ay xukuumaddaasi soo gabagabeyn doonto ayna sida ugu dhaqsiyaha badan horumar loo gaarsiin doono iyo gargaar degdeg ah oo dawladda federaalka fidinayso dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga sida uu Dina Mufti hadalka u dhigay dhammaan dadka shacabka ee waddankiisa waxa uu sheegay inay uga mahadcelinayaan garab istaaga isaga uu ka hadlay arrimaha Suudaan kala dhaxeeya ayaa waxa uu sheegay in dawladda Suudaan ay ku khaldan tahay eedayntii ay u soo jeedisay dawladda Ethiopia iyo diyaaradeeda Ethiopian Airlines ee ahayd in ay hub ku kala gudbinayeen waxa uuna sheegay in dawladda Suudaani ay ku khaldan tahay arrimahaasi iyo waliba duruga ay ku soo durgayso xuduudaha waddanka Ethiopia taasi oo muddooyinkii u dambeeyay ba socotay dagaal ayaa qarka u saaran yahay xuduudka u dhaxeeya labadaasi wadan in uu ka qarxo waxayna dawladda Suudaan labadii maalmood ee la soo dhaafay ku daad gureynaysay xuduudka labadan wadani ay wadaagaan gawaari iyo ciidan aad u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan dawladdu waxay ku eedaysay in ITBLF si toos ah u taageerayaan taageero militarina ay siinayaan ciidamada u soo toobareen ay doonayaan inay waddanka soo galiyaan ayna qalalaasi Ethiopia ka ridaan taasi oo ay sheegeen in marnaba aysan suurtagal noqon doonin marka la fiiriyo xaaladda uu waddankoodu ku jiro waxayna sheegeen dadka shacabka ah ee waddankaasi inuu xilligan si weyn ugu baraarugsan yahay caqabadaha kala duwan ee dawladuhu ay u maleegayaan Dina Mufti waxa uu sheegay in arrimaha la xiriira biyo-xireenka wabiga Nile ay soo gabagabeysay wajiga labaad dawladdiisu wax caqabadan aysan dawladaha saaxiibada la ah sida uu sheegay iyo dariskaba ee ay kala dhaxayso biyo-xireenkaasi in aysan u keensanin waxa uuna sheegay in Ethiopia marna aysan cid kale sadkeeda doonaynin iyagu ay doonayaan kaliya Ethiopia in ay xaqa ay u leedahay biyahaasi ay ka faa'iideysato dadka shacabka waddankooda ayaa sheegeen in ay koronto waafiya ka heli doonaan
أين الدمان عقبذها دين عاكورنتده لحريري أي كغقود بدونان سيدا ودينا مفتي هذا الكودغي دقالك هو قويق ودن كإثوبيا كسعوده إيو كان إثوبيا دين عانكالاتو كغب اللوضي ومدوين كودن بيي حيسا ديسو أي دقانيد أياد مودا إن وهادا مركلاتو ديبو سو لبك عليه وانا ديري لبادين عكا قبانا يا مركلا في ريو حولغان إن دقال كلاتو وابي أحمد كغب اللوضوه دين عا السودان دولد السودان أو دول كاهيستا إلا إيا هادا إثوبيا إن كستو أسالهان دول كاسي لغو مرانسانا وحاي وراركو شيغيان إن أي تاغيرو حوق بادن كهليس دولد مصر وديارادو غرغار كالدوان سيدي أي سو غارسيان مركلاتو عاسما دوادن كاسي أخارتوم تاسيه أو دولد السودان إيا شعب كادا أي كوغر بستاغيان سيدا أي وراركو شيغيان معاون الراشن دوادر يا دقالة بيس العقب بيسوكو جراهي دولد مصر سو غارسيسي ودن كسودان سيدا أي وراركو شيغيان كدب دقالك سودان أو كالسعودة أما با دقالك نحيس ديسو أي كتاقن تاي سودان إيا إثوبيا دحضاد وزيرك أريبها ديباده ودن كمصر سامح شكري وقلها عربتا كهور هذا لهايي أو ودن كمصر كلان كويا شوحا وشاقي إن ودمدا سودان إيا مصر مرنبه أيسان أقبالي دونين وحيابها أي ودو إثوبيا لحرير بيا حرانكا وحاونا شاقي إن أين مرنبا تاسي أهين وحصور تقالا أين هالك وقادة كتاقين يهين يعني إثوبيا أي كاليغيد قوان إسكاقارتو أين بيحرين كاسي إسكابوحستو إيادا أو ودمادان أن هشيس رسمي ألقالقارين وحاو شاقي إن أي مهم تهي إن هشيس أذاق أو دين عيادا حكمي يلقاقارو بيحرين كوابيغانيل تاسي أو شاقي إن أي تهي مدى أغوها بون إحليغان صور تقال نمادا كاكريغيا أرنتا لحريرا عقبضهن يوليبا لباتوين كودمدن سوكلا دحتاقنا مدوين كودن بيي وحاد مودائن سامح شكري هذا الكيسو وإسراعنا يمرو البسودان يا مصر تاسنا وحاي دادبادن واركين إن أي مصر يا السودان ستوس ودا سفنيهن أين إثوبيا دينا وغيهن ويكسو ودا هرجيدان إن كاستا أو وزير كامر رزل وزاراها ودن كالسودان عبدالله حمدوك مركي ودن بيسيه وشاقين وهر مركا ودن كإثوبيا إيادة جين تحيسادها كتاقن كغيب قادن دونو هادان أوليه دقال كاي كل جيران أيا أهل كيسي كاسي سعودة داد بدن أيا نيسوي دين أيا لبدا سي هادل إن ودقال سعودة أو دولد السودان إثوبيا دقال كودو إيا إن أي ليهين وحان كغيب قادنين أهر مركو دا حالك أي سور تقال أما إسوي ماتين أي كيني دونتو دادالاد دبلوماسية دي دينا مفتي وشاقي ودامادة كاريا قارادا أي كاسو حورينا يين لكن ولما أين وحكولان الله يلانين ودامادا إلا أي حدان وحاد مودا عينينا ديارو أهين أرينتا لحرير تبيا حرينك وبيغا نيل إيو سيدي حلوارا أي وقار لهاين ودامادة عالم كنا إيق أي كسو عليان وأفريكا أرينتا نهكهشي سايدين حتى قولها أمانك كي لقي ولوغو سو علي لكن لبضن ودن ويسلا سفتن إثوبيا ندين عكالاتو وحيبا تاغن تهي أناقو عدن أدو فريسان مني لكن أرنتا دقالك أيا أهميد هدا عبسي آدو بضن لغا قبو دادك شعبك ودن كاسنا أي حلقان ولا عكا قبان وليبا دولد السودان وحالغا هيا مرر بضن نيكوهن جبتين دخين كارتو بيحرينكا وحاكلته او لغا هيا ان اي سيتو سبا او شاغتي هلك بيحرينك لغا سميو بشان قلقمز ديغانادودا ان ليهن انغا ايا بسكرا دولكاس اسغو ايثوبيا ايا هوري حوغ نوغا قاتو دولكا ايغا مرنبا كما تنازلين تاسنا وعقبات كلاتو يدنا ميشا كتاغن او حلك اد او باهن markay dhinacyadani isugu yimaadaan لكن هذا حيسد اد او فولحن او وليبا ina ayadu waliba Ethiopia aad moodayn in ayadu dagaalka diyaar u ahayn oo dhibaatada iyo culayska gudaha ka haysta ay ku mashquulshantay laakiin Sudan ay doonayso diyaarna u tahay sida ay dadka arrimaha siyaasadeen dhinay qaar kood sheegayaan ayaa xuduudka dhinacyadan ka taagan waxa la wixii awood haysan Sudan waxay isugu geysay xuduuda Ethiopia ay la leedahay iyo deegaanadii muddadii dambe ay ka qabsatay ama waqtigii dhaweeyd wadamada caalamka diina muftuuxu sheegay inay taageero xoog badan ufidanayaan xilligan dawladooda cadaadiska faraha badnaana u dhinaca TPLF u wareegay waa sida uu isagu hadalka u dhigay ayna xilligan taageero kala duwan iyo deeqo dhaqaan dhaqaale kala duwana ay ka soo gaarayaan wadamada caalamka sida uu diina mufti sheegtay amaba uu sheegay
dhinaca dagaalada hadii aan fiirnana weli waxaa sii socda dagaalo aad u culus oo dhinacyadan ku dhexmaraya dhinaca deegaanada canfarta oo ilaa dhowr jiho dagaaladaas ay ka socdaan iyo sidoo kale deegaanka amxaaradan ilaahda taa hore iyo deegaanka canfarta intaba waxayna dhinacyadu ilaa iyo hadda kala sheeganayaan guulo waaweyn waxay warbaahinta labadan dhinac tabinaysaa in ciidamadooda ay jab gaarsiiyeen oo dhinacan deegaanka canfarta booliis federaalka ayaa jab weyn gaarsiiyey ayay leeyihiin kooxda TPLF deegaanana kala wareegay oo ah ciidamo gaar oo ka hortagay rabshadaha halka ciidamada militariga iyo huwantooda oo dhinacan deegaanka amxarada jira iyagana ay sheegteen guulo waaweyn laakiin kooxda TPLF warbaahinteeda Tigray Media Network iyo sidoo kale Tigray Media House labaduba iyo beydka ay isticmaalaan maamulka deegaanada Tigraygo ee Tigray People labadu intuba waxay baahinayaan oo ay iyagoo soo xiganaya mas-uuliyiinta TPLF in guulo waaweyn ay halkaasi ka gaareen laakiin wararkaasi ma aha kuwa rasmi ah oo xaqiiqada ku saleysan marka la fiiriyo inay sheegashooyin labada dhinac tahay ama ma aha war madax bannaan hadduu xaqiiqo yahay xitaa waxaa laga yaabaa inuu mala awaal badan iyo xaabo badan ay dhinacyadan ku darsan karaan laakiin waxaa hubaala dagaalo aad u culus inay ka socdaan goobahaasi xilligana ay si toosa halkaas uga socdaan horumar dhinaca dagaalkan ay dhinacyadu kala sheeganayaan laakiin dagaal khasaare baan geystay ayaa halkaasi ka socda dawladda federaalkiina guulo ayay sii sheeganaysaa TPLF-na guulahaasna way beeninaysaa ay dawladdu sheegatay dhinacan kalatana guulo ayay iyaguna sheeganayaan culayska la xiriira deegaanada oromada ayaa isna maalmihii u dambeeyayba taagnaa oo ururo ayaa si weyn uga soo laba kacay dhinacaas OLF iyo OLA oo iyaguna xiisad halkaasi ka wado intaas ayaan ku soo gabagabeynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka Ethiopia iyo wararkaasi dhinaca diblomaasiyadda badanaa tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida idin la nabadgeliyo.